sheegay meeshaan waxa kelimada ugu dambeysa si saane hoga waqti hal isiyo waxa lay balan qaaday maanta waqti in la isiin doono laakiin waxay dhahan hal libaax aragtay ma gudlatay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarii haday fadhiyaan way kala dhumeen wax badan dhihi maayo runtii waxa si fiican wax fiican sheegay ragii hadlay oo dhan gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii runtii wax fiican rale hada wax fiican buu sheegay haddii la dhaho taariikhdaas laga daba tagayaa waa wax u baahan asfaar dhan in laga qore wax kelime iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane in aad u yar buu sheegay runtii laakiin ciddii og baa og ciddaan ogeyna ma ogo waxaan leeyahay nebiga wuxuu yidhi ayuu yowmin haada khudbadiisii xajatulwadaac ee waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkooda waa iska raad aruuriyaade ha la socdo ee wuxuu markuu nebiga yidhi maanta waa ayaantee wuu ogaa nebige laakiin iyaguu xasuusinayay waxaan leeyahay shalay jumca ay ahayd mashakiya ku jiro maanta inay sabti tahay aan ogaano aanna socono aad aad u mahadsan tihiin runtii shirkan socday mudday culimmada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyad isaga yimid ayaa meeshan joogay way naqaasheen way isla hadleen waxbay isweydiiyeen aad baa loo wada hadlay waad maqlayseen warmurtiyeedkii waa la akhriyay ani wax badan dhihi maayo ta'aduban iyadoo ra'iisku uu joogo iyo ra'iisul wasaaruhuba iyagaan siin doonaa kelimaadka u banaynaya laakiin waxaa la iswarsaday war horta nimankan waayo waad maqlayseen culimmada waxay dhaheen nimankan khawaarij baa la dhahaa intaa waa maqasheen soomaa waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa haabay dhaheen dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa laleeyahay ma laga adkaan karaa waxay isku raaceen in laga adkaan karo qaar baa isweydiiyo waxaa la yidhi tusaa mana tusi kartaan haabaan nidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee reer hiiraanaaba iska soo kacshay inta kalena waa iska kicin karta marka hadalka waxaan siinayaa ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ra-iisul wasaare ku soo dhowow